Banaanbax ayaa waxa uu ahaa banaanbax nabadeed oo looga soo horjeeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana horkacayay nabadoona iyo wax garad kamida beelaha dir daarood iyo hawiye, waxaana ay ka cabanayeen hanaanka loo qaybiyay golaha deegaanka ee magaalada Baraawal. Mudaaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Baraawo ee gobolka Shabeelaha Hoose, iyaguna ku dhawaaqayay erya ka dhanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladooda waxaa ka mid ah: qaarka dadka Soomaaliyeed la kala soocayo baan isugu soo baxna maanta, waxaan adduunweynaha u sheegaynaa oo islaamka Nabi Maxamed meel walba oo jooga calayhi salaatu wasalaam u sheegaynaa oo muslimiinta u sheegaynaa midab dakoorka nala ku haya inala ka taayo oo waxa sharciga islaamka uusan qabin dadka ku dhaqmaha oteeya haddii kaleeto aysan warka muslimka aysan qaadan. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelahan. Waxaan ku cabbireynaa banaanbax maanta socdo, horan waa u iclaamanay, hadda kadibna waa iclaami doona, mana joogsi doono ilaa wax laga qabto. Danta aan ma aragta ku socono oo anag wax nagala qabto abadan waa absolute inaan ka herna looguma cabsahay hadafkan. Hadafka aan leenno waxaa ka mid ah gola deegaan ma rabno, waxaa digniinaa siinaynaa hay-adaha ku shaqo leh hanaga joojiyaan. Ma rabno cusurnimo, ma rabno qabyaalad, ma rabno dagaal sokeey, ma rabno doorasho meeshaan ka dhici mayso, fidna lagu wadaa, fidnada hanagala jooji. Deegaanka haddaa fidnada laga jooji waay, meesha meel kasii xun ay tegaysaa. Digniin hore u bixinna, haddana mar lamaadaa bixeena, mar saddexaadna mudaaharaan haddana ku celi doonaa. Waa ku celiheena, ma qabno. Warqadda halkaa ka baxday waxaa dhiibay cala sayid faqir urukna ma xukumo. Waxaan leenahay madaxweyne ha soo fargeli, haddoo soo fargeli waayo meesha meel ka xun oo waxba iska qaban karan ay tegaysaa, usanna raalla kaxe. Wabillahi towfiiq, waxaan ku wareeji doonaa waxaan halkaa ka soo jeedinayaa maanteyta magaalada Baraawe waxaa ka dhacay banaanbax nabadeed oo ujeedadiisu ay tahay in xuquuqdooda ay ku raadsadaan qowmiyadaha degan deegaanka Baraawe, khaasatan qowmiyadda dulman oo la dulmiyey oo maxaati. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaaj, Koonfur Galbeed say ummadda ugelaysa waad aragtiin, indhaha ka daboolanina say dadka u kala faquuqaysa waa aragtiin. Koonfur Galbeed meeshaan madaxweynaha wasiiradiisa ra-iisul baarlamaanka aa isugu yimid, waxaa dhacday meeshaan madaxweynuhu marka uu tegey kadib wuxuu ogaay in la wada bedelay, laguna tagri falay ummadda ugu maaragta haddii ilaahay kuu sameyo gari ah hanti badan deegaanka Baraawe. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa boor ninkii xaday meelo ku yeeshow raba dowladda dhexe. Waxaan u sheegaynaa musuqmaasuqa lagu sameeyey golaha deegaanka ee deegaanka Baraawe meeshii looga shaqay lahaayeen oo qaba ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeelayno. Annagu waxaan nahay qowmiyadda ku hadasha afka maxaa tiri isqarimayno, afka qarimayno. Waan u sheegaynaa Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa ka dambaysa dhibaatada maanta ka taagan Baraawe. Sidaa darteed dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa
مارك تهدي لك ومدى إسلامك هذا كعد سنين دل يدي بدها جوغان ومدها صاحبك هو ديمقراطية إيه ودى سعدك إيه إسعلانك إيه الكعوة هو إنا يسوفر جليان أخرين تبرا وكتاك وها كلام شاقية وهل كان كعدين يا أمبان أهي لحي اللي بعتك كرسي إيه برا ولا صوت لقاي إيه قولها حوصي بارلمنك حوصي إلا قد دورت الله ربو درتاد أيا أخرين تهلو سمي إن برا وإن بتقليلي سقلقل لقليو أيا لو سمي أخرين تهلو لحي اللي بعتك كرسي مالك الله ربو من يالين لحي الله باتنك كرسي أو براوي هو أستيسن براوي أيال مدارنا بقل كيبا بقل واي براوي نبت قل يدين مركا أنيقا وميد وحان نهي لأي قانو راس كمبوني هي راس عسير انتي كده حدا أيان دقنا ugu dambeyntii ayaa waxa madasha soo xiray siyaasi Bashir Maxamed Yuusuf oo horay u ahaa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Banaadir madaxweynaha haddii aan ilaahay dalkan iyo deegaankan asaa madaxweyno ah haday dhibaato ka dhacdo ee falqala ka dhacdo oo dhibaato ay ka dhacdo asaga ka mas'uul yahay qof kale loo weydiiyay ma jiraa waxa ka ama oo ka ay ka cabanayaan dadkan waxay ka cabanayaan anagana aan la qabnaa geedna aanan isugu aadinayni doorashada golaha deegaanka oo halkaan laga qabanayo oo lagu carqaladeynayo doorashada federaalka inay doorasho meesha ka dhacdo lagu carqaladeynayo waxaas waxaan ka cabanaynaa oo dadkan dhabarta hortiisa aan ka sheegayna dawladana aan u sheegayna inay lagu carqaladeynayo doorashada golaha deegaanka oo halkaan laga hadda laga kumaayo in lagu carqaladeynayo doorashada federaalka ee halkaan inay ka dhacdo la rabo mar labaad waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee uu idman inuu dalka doorasho ka rido doorasho federaal inay ka dhacdo la rabo ee meelaha uu asteysan doorasho inay ka dhacdo Baraawe ay ka mid tahay lana bilaabay in la carqaladeeyo doorasho inay meeshaan ka dhacdo si golaha deegaan gola deegaan laga horkeenayo problemkaas waxaa raalli ka noqon karna maahan haddaan la soo faragelin ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed laftigiisa maskaxdiisa dib ugu laqda aan hadda aliida dad loo soo dirin meeshaan ee arrintan aan la xalinay dadkan cabashadooda aan la dhageysanin wallahi doorasho ka dhicinaysa meesha doorasho federaalna ka dhicinaysa mid maamul goboleedna ka dhicinaysa aan runtii ii sheegay doorasho federaalna ka dhicinaysa mid golaha deegaanka ka dhicinaysa wasaaraha waxaan u sheegayaa dadkan cabashay qabaan ma qabaan doorasho diid ma dawlad diid ma nidaam diid ma waxay rabaan dadkan inay doorasho hadoo aliyaa inay doorasho ka dhacdo meeshan oo si nabad ah hadoo aliyaa doorasho ka dhacdo dadkan waa rabaan laakiin dad baa diidan oo wixii doorashada looga hortagi lahaa u taag waa rabnaa marka arrinkaas in laga hortago ra'iisul wasaaraha guddiga doorashooyinka ay soo faragelin arrintan ma dhacaysa doorasho heer federaal ma ka dhacaysa meeshaan iyo arrintan waxa uu sheegaa nimanka hay'adaha oo dabaqada saaran oo hadda aliya inta warqad loo dhiibo looga tagay CRD iyo hadda aliyaha FCA nimanka hadda aliyaha